odayaal iyo waxgarad ka soo jeeda gobolkani awdal ayaa maanta mar ay warbaahinta la hadlayeen waxa ay cabasho xooggan ka muujiyeen bara saabka gobolkani awdal kaasi oo ay sheegeen in uu faraha kula jiro arrimo dhul ku saabsan odayaashani iyo waxgaradkani ayaa waxay tilmaameen in dhulkani ay mulkiyad ahaan iyagu leeyihiin islamar ahaantaasina uu bara saabka gobolkani awdal uu sifo sharci darro ah uga qaaday waa sidaa ay hadalkani u dhigeen odayaashani iyo waxgaradkani ayaa waxa ay farriin u direen xukuumadda madaxweyne Muuse Biixi Cabdi uguna baaqeen in la soo farageliyo arrimaha la xidhiidha murankaasi dhuleed waa kuwan iyagoo arrimaha iyo arrimo kale ka warramaya kun sagaal boqol sideed iyo kontonkii la siiyey gaalkii caddaa u siiyey ayaa maanta ninka ceelaf weyn iyo kalshaale soo gubay uu nagu dul iibsaday oo rag adduunu ka qaatay annaga iyagii taariikhda beertaa la bixiyey kun sagaal boqol iyo sideed iyo kontonkii dad nooga qaaday ninka la yidhahdo Cumar Saciid ee gaashaan la sadaha ee halkan jabhadda soo dhigay beertayda inuu ku xoraysto doonaya kaasna dee maxaabiis buu maxayada ku shaqo leeyahay beeraha kuma shaqo lahine waxaan dowladda Muuse Biixi Cabdi ka codsanaynaa inay gacan biira ku qabato oo shaqadiisa ku ekaato gaashaan la sare beero qurya u soo qaatay oo soo weeraray fulxmadeeda ayay leedahay halkan imikaan joogno waxa weeye beertii reydar warsame weeyaan waxaan ugu tagnay tiyo ceelo laga qotay aqalana laga dhex dhistay ayaan ugu tagnay askarna waa la dul dhigay gaar baana laga hayaa askartaasi waa askartii dowladda weeyaan mishaar bay ku qaadataa dowladdana mishaar bay ka qaadataa anugu arrintaa labada mishaara ee midna shicibka laga qaadanayo midna dowladda laga qaadanayo horta waa taangaran waayo weeyaan waxa weeye beerta sideed iyo kontonkii la bixiyey ee siigar bixiyey ee waabeylaha ah maanta ninka soo degay ee ceelo ka qodanaya ee dhisanaya guriga ka dhisayay horta waa taasina waa tu cajiiba waxaan sheegaynaa oon dowladda u sheegaynaa oon dadweynaha u sheegaynaa oon culimmada u sheegaynaa oon odayaasha u sheegaynaa in arrintaa wax laga qabto intayna faraha ka bixin dee daadku wuuna soo gari xumaan baa dhici dil baa dhici fadqalaa imari dee nin wixiisa ka tegay inuu ku dhintan mooyaane kamana tegi karo dee dadka imika soo degayna sharci buu u samaynayaa ma beeruhu xukumaa sharcigii beeruna waa kuwaas halkaa bay ku dhan yihiin sharcigii beeruhu sideed iyo kontonkii weeyaan ninka uu siinaya beertiisu waa dhankaa foorka halkan dee maxaa keenay beerta riidan dhexeeda beertiisa maxaa soo dhexgashay ma beertaa beerta soo liqday waxaan la yaabanahay sharciga bara saabka yidhi keena sharcigiinnii sharcigu yahay kaa ee halkaa ay ku taallo kun iyo sagaal boqol iyo konton iyo sideedii waa intan xornimada la qaadan ka hor ee ka dambayso waqtigii dowladdii siyaad bare kadib xataa ay tahay kuwa ay ku wada sharciyeysan yihiin ee arkay ee ka soo saaray go-aan ah waxaas waxba kama jiraan ee waxa iska leh ninka halkaa ceelka ka qotay waa nin ganacsadaa beer uu ku leeyahay halkan ma jirto ijaar uu ku soo gaadho beertaasina ma taallo meeshii yaa waxa weeye taasi waxaa caddaynaysa wataa sharciga isagu ku xukumay isagoo leh waxaan ka soo xigtay wasaaradda beeraha wasaaradda beeruhuna waata sharcigeygii wakaa sharcigeygii ingiriisi iyo carabi waa ku yaalla konton iyo sideedii wataa ninkaa dhan ee mas-uulka ah ee mas-uuladdeedu ay sidaa tahay ey aad dafray sharciga kontonka sanno maanta meesha halkaa yaalla ee yidhi taasaa soconaysa waxaan u sheegaynaa inayna waxba ka soconayn shaad dowladeedna aanan dadka lagu baadhanayn shaad dowladeedna aanan dadka lagu dilayn heer axmed iyo waxaa wada hadlaya makeel taasna waa ceeb laakiin way dhacday ma fahantay dee mas-uuliyiinta madaxweynaha uu ku jira inay nada qabtaan dadka burcadka oo bara saabku lambar wan yahay maayarka
iyo maxaa taliyay ku xigeenkiina weeba ka bixin hoos waxa uu bixin qarad ku wada iyo xaqdarradu wada markay arkin waan nuux kadiye telefishinka caalamiga Star Burama.